qaar ka mid ah haweenka ganacsatada ee muqdisho oo cambaareeyay falkii lagu dilay marxuumad xamdi oo ahayd gabadh dhallinyaro ah. ugu horeyn qaar ka mid ah gabdhaha kulanka ka soo qayb galay oo hadlay ayaa farin u diray madaxda dowladda, iyagoona dalbaday in cadaalad ay hesho xamdi maxamed faarax oo toddobaadkan lagu kufsaday laguna dilay muqdisho. waxaan rajaynayaa insha allah inay cadaalad hesho. waxaan muxuu ahaayta ku faraxsanahay maadaama ay howlgal ay sameeyeen dowladdii, ay muxuu ahaayta ay soo qabteen nimankii falka geystay laguna muxuu ahaayta jiro raadintoodii. waxaan rabaa insha allah biidnillaahi kariim, waxaan ilaahay ka rajaynayaa in cadaaladda la hor keeno annagoo magaca ehelkeeda ku hadlaayo. waa in loo banaanbaxaa gabadhaas, waa in wacyigelin loo sameeyaa, waa in muxaadaraad loo akhriyaa wiilasha qaluubtooda si ay ku soo waxaysato. maandooriyahan beledka imaaday, gabadhaa la dilay, waa la ooyay, waa la aamusay, waa la iska joogay, wax anfaca ma jirto. maandooriyaashaa nala ka qabto. waxaan annaga dowladda ku sheegaynaa in maandooriyaha ilmahan wada halleeyay oo dabaqyadii ay ka soo tiiro miir jooga dabaq ma soo tuureen. aan iyo naad iyo aadaan maaragtay halkan aan uga tacsiyeynaynaa reerkii dhalay eheladii iyo aabaheed iyo hooyadeed iyo walaaladeed iyo dhammaan gabdhaha soomaaliyeed oo dhan meelay joogaanba. canaan baan soo jeedinaya, hooyaan ahay, hooyo soomaaliyeed baan ahay, cadaaladda canaan baan usoo jeedinaya insha allah bismillahi kariim. waxaan ilaahay idinka baryayaa inay cadaaladdu kor noqoto haddii cadaalad jirto. annaga inaa qeeldhaan sameyno un baahnin, waxaan u baahannahay dhibaatooyinkan in la cirib tiro. waxaan lagu cirib tiri karaa wax walba oo keenaya marka hore in laga fogaado. waxaan rajaynayaa waalid walbo in caruurtiisu ka warqabo. waxaan codsanayaa in xaqa diinta islaamka sida waafaqsan loo marsiiyo, shareecada islaamka la marsiiyo. maxaa la yidhahdaa gabadhaaseti falkii intii geysatay in xuquuqdii in miiska cadaaladda la soo saaro ee cadaalad hesho. waxaanahay gabar soomaaliyeed, dhacdadan xamdi ku dhacday maanta haddaan ku eegto anina way igu dhaceysaa, waa xaqiiq. waxaan leeyahay ileen gabari waa dahab, ninka dabaq ka tuurow dabandaabiye iyo ciil. guddoomiyaha ururka gabdhaha ganacsada xirsiyo cabdulla siyaad ayaa dhammaan waalidiinta iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ugu baaqday in laga warqabo gabdhaha iyo wiilasha. masiibada hadda socota nolosheenna nama soo marin, waa in fadhiga laga kacaa, waa inay hooyooyinka wiilashooda ay la dardaarmaan, waalidiinta waa inay wiilashooda ay u sheegaan, ay dhahaan gabar haddaa farxumaysid walaasha adigan la farxumayna. annaga waa cabaaraynaynaa culimmadan aan waxaan leenahay kaca, hooyooyinkaan leenahay kaca, ganacsatadan waxaan leenahay kaca, ardayda iyo macalimiinta iyo waalidiinta ha layska warhaayo, ha la is ogaado degmo kasta iyo xaafad kasta iyo guri kastana ha la ogaado waxa ku jiro guri kasta oo ijaaran waxa lagu haayo ha la ogaado. cabdicasiis haykal, raadiyaha iyo telefishinka city, magaalada muqdisho.